السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلان تون عسن كنا سود واد برنامج كاني أخبارات كونفور هندي أما فن كونفور هندي شيء كوين حساب بدن كجيران فضلا هذه أتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب سال لايك شير كومنت كامرنا وحمرك واد كوبي لابن أكثر كعنك لا قدم ينجر الستار ناني فيلم كيس لود السجاي في يا لقى صبني غوز غوز لما استر مشروع عن حساب بدن ناني وحكومة ترى دور حمان إب وحين سجار وحي فلت مدن أكثر كالأقوم عاوز تدير بابو وفيلم كان أسكر يكون مثلا كاسو ولو حيل سرق عنتن وقصر لجناني ودلاء تذكر الدوان الدلي شركة عنك لا قدم بأمازون برايم ayaa dabcan ku soo fasaxday internetka goosgooska mashruuc aan gaar ahaan barta YouTube ay ku leedahay waxaana dabcan filmkan laga daawan doonaa 5 bisha September internetka si online barta Amazon Prime sidoo kale tan waxaa laga daawan doonaa in ka badan 200 wadan macaamiisha ku nool oo subscribe ku ah barta caanka loo yaqaan Amazon Prime Video Najral Stanani oo ka hadlay goosgooska filmka markii la soo bandhigay wuxuu yiraahdaa aad baan u faraxsanahay la soo bandhigay goosgooska filmkayga V wuxuu yiraahdaa kan waa film iqaas oo mashruuciga shan 20aad sidoo kale markii ugu horeysay taariikh ahaan oo aan door xumaana shaashada ku matiri doono waxa fiicnaad ayuu ka dhawaajiyay mashruuc aan laga daawo teatrka laakiin wuxuu leeyahay daroofa awga taasima ay san suura galin saadartay wuxuu ballan qaadanaa 5 bisha September mashruuc aan suwan in looga heli doono sida wuxuu falta madan asiga actorka lagu magacaabo Sudhir Babu yana akala Sudhir Babu waa filmkan askari mayr adag kuma talee asigana wuxuu ilaahay waxay ii tahay farxad gaar ah in aan la shaqeyn doono naani sidoo kale tan wuxuu ku faraxsan yahay taageerada naani soo dhawayn actorkan caanka ah Sudhir Babu wuxuu sheegay in uu noqon doono film wax weyn laga baran doono sheekada ahaan qaabka loo dhigay iyo qaabka asiga naani wuxuu falta madan mashruuc aan xiisaha badan waxa atrishoyinka gabdhaha lagu kala magacaabo Nafita Thomas iyo Adita roy hadari waana film weyn oo talugo ah oo markii hore teatro lagu talagalay laakiin daroofa dhaceen awgeed haatan waxa la wiciyay dhankaasi internetka laga daawado si online barta Amazon Prime ee laga daawan doona 5 bisha September sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxa la soo bandhigay goosgooska filmka malayalamka Hollywood ee lagu magacaabo See You Soon malayalam markii aan dhayn waa shirkad ka jirta gobolka Kareela mashruuc aan xiisaha badan waxa hoggaaminayay actorka lagu magacaabo Fahad Fasil waxaana ku heliyay jilayaasha ee comedian Roshan Mathwi iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Darshana Rajendra mashruuca See You Soon goosgooskiisa waxa internet ku soo fasaxay law location oo safa saxo superstar ka weyn laga dambeey Kamal Hassan ee reerta Mil ee saadarta wuxuu sheegay aktarka caanka ah Fahad Fasil oo mashruuca hoggaaminayay inuu sheegay farxad weyn u tahay iyo sharaf dabcan superstar Kamal Hassan law location goosgooska mashruuca internetkan ku safa saxo filmka lagu magacaabo See You Soon asigana waxa laga daawan doonaa barta Amazon Prime 2 September ayaa la daawan doonaa ama horaanta bisha nagu soo foole See You Soon wuxuu ka mid ah filimada dabcan diyaarsan ee lagu talagalay haatan laga daawo si toos ah internet mashruucaan waxa uu mudan daawadayaasha qiimaha badan in la doobo gabi ahaantiis asigaba intii lagu guda jiray xilliga saameynta bandowga wuxuuna ka hadlay film kan dabcan fariin ku aadan wiil iyo gabadh isjecel oo internet ka sheekaystaan oo Dubai ku nool ugu dambeyntii gabadha in la weynaayo markii ugu dambeysay muuqaalka laga qabtan ee taayido dhahayso dhibaato ee leegist waan isdilay kadibna kiiska waxa loo xilsaaray inuu baaritaan ku sameeyo aktarka caanka ah lagu magacaabo Fahad Fasil waana film xiisad badan arimaha qiyaanada ka hadlayo waxaan sugi doonaa 2 September markii lagu safaso Amazon Prime waa hal toddobaad kadib iyo fariintiisa waxa laga dhigi doonaa mashruucaan xiisaha badan daawadayaasha qiimaha badan waxaan idin helay laba akhbaar oo xiisad badan oo ku aadan filmka weyn ee lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo maanta shaqadiisa rasmi oo bilaabatay Rockin Star yaash wuxuu bilaabay doobista filmkan wuxuuna ka bilaabay dhankaasi Bangalore mashruuca weyn oo dunidu idin laga wada sugaa doobistiisa hakad ayaa ku imaaday tan isaameyntii coronavirus ka saadartay haatan wuxuu ku faraxsan yahay ninka lagu magacaabo yaash inuu filmkan doobistiisa aan baqaad waxa ka hadsan jadwal 20 maalmood waxay ka dhigantay 17 maalmood kamid in lagu doobi doono magaalada Bangalore soo kala tan qayb ka mid waxa la tagi doona Hyderabad oo filmkan lagu doobi doono saddexda maalmood harsan waxa meel loo dhigi doona superstar ka Winston Dedud markuu ka soo kabtay xanuun ku dhacay kansarka kadib waxaan noqon doonaa filmka in la soo gabagabeyn doono filmkan xiisaha badan yaash wuxuu ku jiraa sida caadiga qaybta koowaad dabcan inuu si aan baqaad doorkiisa awoodda badnaay iyo hoggaaminta uu la wareega saldanada meesha naga soo saara dahabka waxayna dagaalami doonaan Sunday Dude saadaati Rockin Star yaash ugu dambeyntii si rasmi ah ayuu doobista KGF Chapter 2 aan baqaaday halkaas markay sheekada maris daawadayaasha qiimaha badan waxaa sidoo kale tashaac laga qaaday si rasmi ah inuu soo biiray filmkan KGF Chapter 2 rugacadaaga weyn laga dambeeyay barka shaaj oo Soomaaliyeed iyo qaanin sarabtaan baraha bulshada iyo soo dhiga sawirka idin muuqdo asigoo xafiis fadhiyo oo doobista film KGF Chapter 2 matalaayo wuxuuna ka qayb qaadanayaa jadwalka muhiimka ee dabcan ku dhawaad 20 ka maalmo socon doono maadaama la sheegay markii hore inuusan ku jirin laakiin haatan waxa loo arkaa barka shaad filmka in lagu soo daro si hadalhaynta u sii weynaato waxay ka dhigantay markan filmkan hadalhayntiis cirki inay gasho marba hadii lagu soo daro barka shaad oo door adag filmkan ku yeelan doono laakiin tafaasiil badan lagama bixinin doorka muhiimka mashruucan uu ku yeelan doono hadii hore ugu jiray Sunday Dude iyo soo kaliyaash iyo atirishada caanka Ravina Tandon markana barka shaad ama sarabta ayaa ku soo biiray KGF Chapter 2 sida uu shaaca ka qaaday director Barshanti Neil soo kala tan sarabta asiga oo baraha bulshada soo dhigay in uu dambeyntii ku soo biiray filmka weyn KGF Chapter 2 oo doobistiisa socota magaalada Bangalore ka socoto filmkan qorshaha wuxuu ahaa 23 October in la daawado laakiin haatan suurtagal ma ahan oo daawashadiisu waxay dib u dhici doontaa sanadka dambe nasiib wacan in lana tiimka weyn ee KGF Chapter 2 oo shaqada mashruucan si rasmi ah u anbaqaadeen bal markaana soo qaadana qodob xiisa badan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu u gaar yahay dambeyntii waxa dhacday arin aan la filin oo ku aadan taageerayaasha labada superstar ee Tamilka awooda badan Vijay iyo Ajit Kumar inay heshiiyeen baraha bulshada
badan ee soo bandhigan wanaag ka dhaxeeyo muddo waxa lagu yaqaan taageerayaasha Fijay Ajid inay mar walba baraha bulshada ku dagaalamaan oo ay dabcan ku xifaaltamaan Fijay fiican Ajid fiican mararka qaarna sheekada meel xun ay la gali jirtay oo dabcan aflagaada isku geysan jireen sidoo kalena taageerayaasha ku isla joogaan gacan ay isku qaadan jireen midaasna ma aysan jecelan jirin marnaba Ajid iyo Fijay oo jecel taageerayaasha si nabad inay ku wada joogaan laakiin haatan isbeddel xoogan ah dhacay isbeddelkan waxaa sababay qof taageer oo Fijay ayaa dabcan wuxuu baraha bulshada soo dhigay inuu aabiis xanuunsan yahay qalliin u baahan yahay saa darteed wuxuu dalbaday in lacag loo aruuriyo doorka waxaa qaateen dabcan taageerayaasha Ajid Kumar oo dabcan ayagana lacag aruuriyeen sidoo kale tan ugu tabaracayn qofka taageeraha Fijay ah oo aabiis dhibaateysnaa waliba taageerahan wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu mahadcelinayo taageerayaasha Ajid Kumar maadaama ay soo gaarsiiyeen tabarucaad gaaraysa 30,000 oo rubis waa lacag ku dhawaa $500 ah waxaana u eed wax weyn si dabcan aabiis qalliin loogu sameeyo dhibaato gaarna haysatay saa darteed taageerayaasha Ajid Kumar iyo sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Fijay way midoobeen baraha bulshadan waxay soo dhigeen ama ay dabcan keeneen hadal aheyn ku aadan Ajid Kumar iyo Fijay inay yihiin laba superstar oo Hindi ku faani karaan saa darteed Twitter-ku waxaa ka bilaabatay wanaag ku aadan labadan superstar taageerayaasha oo is amaanaan hadda kadibna waxay ballan qaadeen inay isgarab istaagi doonaan maadaama taageerayaasha Fijay qof ka mid aad iyo aad u taageero dhibaato haysatay ay garab istaageen kuwa dabcan superstar Ajid Kumar dabcan taageeraan saa darteed waxaa la sheegay labadan superstar inay soo dhaweeyeen wanaagga iyo soo kala naxariista iyo jacaylka ay muujiyeen taageerayaasha faraha badan ee ku leeyihiin baraha bulshada iyo guud ahaan Koonfur Hindi daawadayaasha qiimaha badan sida caadiga barnaamijkeena sheekooyin Koonfur Hindi waxaan ku soo qaadanaa mar walba filim weyn oo ka sheekeyna mashruucaas guusha uu gaaray ama guuldarada uu la kulmay maxuugtiisa dhamaystirna aan siino maantana waxaa diirada noo saaran filimka lagu magacaabo AAA ama Triple A loo yaqaan filimkan jacaylka ah oo si weyn lagu jeclaado bandhigga ay ka sameeyeen jilayaasha ama hoggaamiyaasha Nithin iyo Samantha Akini ayaan soo qaadan doonaa Triple A wuxuu ka mid yahay filimada lagu jecel yahay ebed ee sameeyeen Telugu filimkan wuxuu xambaarsan yahay fariin jacayl arrimaha qoys inta badan Telugu ama Telwood oo xarunta Hyderabad ta waxay ku caan baxeen filimada action ka mid ah dhamaystiran laakiin mashruuca A waa film dabcan fariin waaqici xambaarsan oo jacaylkii familiyarka ka hadlaya filimkan waqti ahaan wuxuu soo baxay 2 June sanadii 2016 marka laga soo tago Nithin iyo Samantha Akini soo kale waxaa ku jirtay atilashada lagu magacaabo Anubama mashruucan Triple A waa film uu qaasay atilashada caanka Samantha Akini ku qaadatay bilada badan ay ku jirtay xitaa inay ku qaadatay atilashada ugu wanaagsan ee Koonfur Hindiya shirkadda Film Fair Awards bixisa qaybta Telugu bal markaana soo qaadana ganacsiga uu sameeyay filimkii Triple A ogaada filimkan waxa director ka ah lamsamayaha weyn laga dambeeyay Vikram oo bilowgii sanadkan la imaaday filimkii Allah Beckham the Bramalu ee stylish star Allu Arjun hoggaamiye ka ahay kaasi all time blockbuster noqday bal markaan la wadaagna filimka Triple A iyo ganacsiga uu sameeyay iyo sida loo soo dhaweeyay filimkan wuxuu ka keenay dhulweynaha Telugu filimkan 48.2 crore gobolka Karnataka wuxuu ka soo xalay 6 crore ee bar Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1.95 crore gudaha Mareykanka wuxuu ka keenay filimkan 16.4 crore sidoo kale dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 2.35 crore filimka Triple A wuxuu soo xalay cimri ahaantiis markii isku daray ganacsiga isdibad iyo dal 75.4 crore qoliyaha cajaladaha qaybana filimkan waxay ka heleen 47.8 crore marka horen waxay ku iibsadeen 25 crore sidaas ayuu wuxuu ku noqday filimkan super hit weyn maadaama filimkan macaash laba xadaaf laga helay sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay mashaariicda Telugu sameeyeen ebed ee lagu jecel yahay gaar ahaan kuwa ka hadlaan arrimaha familiyaarka iyo jacaylka daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena akhbaarad Koonfur Hindiya intaas ayaan ku soo idinayna fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh